مناسبة ايكو قلن شبين ايين ارديدا وحكا برطا جامعة دا هيران يونيفرسيتي ايا لغو قبطي مقالة دا بلدوين ايا حلونتا قبالك هيران وربيحين تاورك اسيوحا مقالة دا بلدوين ايا نوغسو دروريه ايا محمد ابراهيم سياد حفلت هر كده عتان كده آد ووصر رأي اينا كسوقيب غلين معلمين ماموليال او ديال هاوين دالين يرار وزيرا كترسان هر شبالة مامولك قبالك هيران يكن دقمد بلدوين ايا بغلال كميده marti sharaf kala gidisan oo ay ku qalin jibinayeen dafcadii shanaad ee ka baxda jaamacadda Hiiraan University ee Beledweyne ku taala ayaa maanta ka dhacday magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ardaydan ka qalin jibisay waxbarashada heerkeeda koowaad ee jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne ku taala ayaa tira ahaan waxa ay gaarayeen in ka badan 185 arday kuwaas oo ka baxay kulliyado ay ka mid yihiin caafimaadka waxbarashada beeraha xanaanada xoolaha maamulka iyo maareynta ganacsiga kombiyuutarka shariicada iyo kuwa kale oo dhamaantood ka mid ah kulliyadaha ka baxa jaamacadda Hiiraan University ee Beledweyne ku taala madaxa waxbarashada gobolka Hiiraan ardaydii maanta qalin jibisay maamulayaal ka kala socday jaamacado iyo dugsiyo sare oo gobolka Hiiraan ku yaala qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo dhamaantood goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydii maanta ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan waxayna dhanka kale ay ka codsadeen in campuska jaamacadda Hiiraan oo ku yaala deegaanka Eel Jaale gacantana ay ku hayaan ama fariisin wax ciidanka AMISOM in ay isaga baxaan jaamacadda campuskeeda saddex shay dadka ku nool ama haysto weligood horumar ma gaaraan waa cabsi waa gaajo waa jahli waxaa ka mid ah wadamanka ugu xun wadamanka ugu daran ee cabsida ugu badan dunida ka jirto waxaa ka mid ah wadamada ugu jahilsan marka la tiriyo waxaa ka mid ah wadamanka ugu gaajada badan maxaa loo ciribtiri la'yahay saddexdaas qodob qaasaxatan waxaan salaamayaa oon mahadgaar u celinayaa macallimintii jaamacadda Hiiraan Professor Ibrahim ugu horeeyo Ustaad Axmed Maxamed Duqnuur Ustaad Khalid dhammaan waa u mahad celinayaa waxbarashadaydii alxamdulilah si wanaagsan aan ku soo dhamaystay inta ii dhimana waxaan rajaynayaa inaan dhamaystirto haddaan ka hadlo kulliyadda anigu aan sigaara ummatalaya maanta kulliyatu shariica wal qaanuun waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardada aqoonyahaniinta mutacallimiinta qalin jibiyey ee jaamacadda Hiiraan University xilligii ay soo bilaabatay oo wax ka imaanaya aan ogeyn dadkii bilaabaan ka mid ahayn mireheedu waa aragnay runtii inaad waddankaada gudihiisa wax ku barateed wax ka fiican ma laha jaamacadda Hiiraan waa jaamacad magac leh waa jaamacad tayo leh waa jaamacad dadkii ka soo baxay ay heer ka gaareen runtii horumarka aan gaarnay jaamacaddii noo bilowday ahayd waxay tahay in anaga naqaan runtii waxaan dhalinyarada iyo ardayda ku dhiirigelinayaa inay hore ugu socdaan waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo jaamacadda Hiiraan oo magaca gobolka Hiiraan wadata sidaa daraaddeed aqoonta lagu dhisaa hooy intaynaan wax isu xasuusinaynaa waxbarashadu waa muhiim waa wax laga maarmin heer Hiiraan haddaan nahay gobolka Banaadir annagaa ku xignaa xagga ardayda marka la yiraahdo saxaafadda warkaas si fiican u dhageysato haddaan nahay waxbarashadii gobolka Hiiraan ee halkaan safan madaxdi jaamacadaha madaxdi dugsiyada iskuulada ka furan maamulka gobolkan hor fadhiyo waxaan codsi u direynaa sida ugu dhaqsaha badan jaamacadda Hiiraan in loo banaayo campuskeedii kiradii 2012 ilaa hadda 7 sano miya 7 sano kiradeedii inay AMISOM ayda hal weyn hilbilay Soomaali tirada ayaga xogaa ka batee 7 sano kiradeedii hore u soo qaadana hore u soo qaadana ardada ka baasatay intaas la eegle fakulteeda kala duwan ka soo baxday ee deegaankoodii ku wax baratay iyo kuwa kale oo soo socda iyo kuwa hore u soo baxay taas waxay fariin u tahay gobolka maamulka jaamacadda Hiiraan University ee Ustaad Axmed Maxamed Nuur oo loo yaqaan qoslaye ayaa hambalyo ardaydii qalin jibisay oo u diray kadib dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxbarashada ardayda heerarkooda ay soo mareen maanta qalin jibisay heegsigooda waxa uu dhankiisa codsaday in ciidanka AMISOM ay ka baxaan xarunta jaamacadda Hiiraan ee deegaanka Eel Jaale ku taala waxaa dib loo furay jaamacadda Hiiraan 2012 bishii 10aad maalinteedii 10aad ayaa xisada koowaad la furay ay maanta ay ka qalin jibinayso dufcadii 5aad waxa maanta ka faa'iideysanayna maamulkiina la joogo heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasiir
oo maaragtay meesha aan la fadhiyo in campuskeeni muddo 10 sano ku dhawaad ah ay ciidamay u tahay fadhiisin ardaydina ay wax ku bartaan meel aan munaasab ahayn iyo guriyo loogu talagalay deegaan waxaan leenahay arrinkaas maamulka nagala joogo waxaan ka codsanaynaa in ay wax gudoomiyaha degmada Bredwayn Maxamed Ismaan Qallaaf oo gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin iyo wasiirka bay'ada iyo durjoogta maamulka Hirshabeelle Maxamed Wehliga Suufi oo dhamaantood gabagabadii hadlay ayaa iyana yiri maanta waxa farxad weyn oo ah in aan ka soo qayb galno jaamacadda Hiiraan University dafcadeedii shacab oo halkan maanta ku galjoonayso maanta waxa ay tahay farxad gooni ah inaan ka soo qayb galo ardayda qalinjabinaysa Hiiraan University waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala raali ka noqdo ardayda ka soo qalinjabisay Hiiraan University ee fadhigan fadhisa iyo kuwa ka dambeeyaba insha Allah hadii aan sii joogno inay noqon doonaan kuwa anagu aan garab istaaganahay hadii Ilaahay raali ka noqdo Maxamed Ibraahim Siyaad Kalsan TV Bredwayne